بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن داود يالكسو دوادة برنامج غاره او اينو كويك انو مقالده وقدم بيهي دقالده قوباها اي كسعدان اي دقموين كبون ديري يشبس اي مقالده مقدشو ساعدوا وأباركوا بي طبنكي برقنمو إيا قدر طبن دقيقة كوح وريال يسور قادك كوبن وانانيقو كتر سنة هاي أيا اسكو ديارين أيا إن أي آدان آقا قبريه لسور دافاي أي سيدا وين وقدق اللميين لين عيادا مقالة مقدشكو هردميا آقا قاسيو كتر سن دقموين كبون ديري شبس إيا ورديقلي قبل كبنادر markii aynu ka dhaqaaqnay xarunta warbaahinta Shabeelle ee magaalada tan Muqdisho kuna beeganahay wajahada xaafadaha la isku hor fadhiyo ee magaalada Muqdisho ayaa anigu waxaan ku fakarayay in aanu ku sii soconno meel ay isku hor fadhiyaan laba ciidan oo isdagaalsan rasaasta iyo madaficduna ay si toos ah isu beegsanayaan taasi oo suurtagal ah in waxyeelo ay ka dhalan karto anigu waxa ay ahayd markii ugu horeysay oo aan u bareero in aan war ka soo diyaariyo aagag furan ah oo ay kooxo dagaalamaya isku hor fadhiyaan taasi ayaana keenaysay in fikirkaygu u bato in halkaynu u soconno ay tahay goob halis ah si kastoo ay tahayba waxaan isku giijinayay in aanu nahay saxafiyiin u bareeray in ay bulshadoodii xaqiiqda u tabiyaan hadda ayaanu ka deganay gaarigii aan wadanay halkan waa agagaarka xarunta wakaaladii hore ee muuska iyo dhismaha dugsigii Sheikh Yusuf Al-Kawnayn waana halkii aynu socodka ka bilownay sida ay noo xaqiijiyeen saraakiilka tirsan dawladda ku meel gaarka Soomaaliya oo aan halkaasii kula kulanay waxay noo sheegeen in halkan ay tahay meeshii maalmo ka hor uu ka bilowday dagaalka iminka sii maraya xaafada ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Shibis markiiba waxa ii muuqanayay burbur aad u xoogan oo soo gaaray dhismooyinkii lagu yaqaanay xaafadahaasi iyo godad waaweyn oo ay taatikada dagaalka u isticmaalayeen dhinacyada dagaalamaya inkastoo ciidamada dawladdu ay noo sheegeen in boholaha ay halkaasi ka qodeen dagaalyahanada Al-Shabaab waa dhaawac xun oo loo geystay hantida dadka rayidka ah ee ay ku lahaayeen xaafadahaasi lagu dagaalamay intii aanu soconay waxaanu sii marnay dhul hawd noqday dhirta isqabsatay darteed iyo dhufaysyo dhulka laga jeexay meelaha qaar waa meel aad u cabsi badan muuqaalka aan qurxoonayn iyo shanqarta noolaha oo aad ugu yar halkaasi awgeed marka laga reebo rasaasta fudfudud iyo gurxanka madaaficda oo goosgoos ahaa dhulka meelaha qaar ee dhufaysyada
iyo isu gudbida dagaalyahanada loo qoday waxaa dareemaysa in juhdi badan lagu bixiyay waayo meelaha qaar shubka ayaa la qoday xaafad ka xaafadna waa la isu furay in birihii la soo dhaafay ay dagaalo culus ka dhaceen xaafadahan oo ka tirsan degmada Boondheere waxa muujinaya raadadka agabka ciidamada ay ku dagaalamayeen oo aanu ku sii aragnay wadooyinka qardajeexa ahaa ee aanu maraynay halkan waa dhismaha wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha saraakiisha dawladdu waxa ay noo sheegeen in ay ku sugnaan jireen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab laakiin hadda ay ka mid tahay goobaha ay gacanta xoog ugu dhigeen ciidamada iskarabsanaya ee dawladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhismahan waa dugsigii hoose dhexe hore ee Wiilwaal oo laakiin waayadii dhexe ku shaqeyn jiray magaca dugsiga hoose dhexe ee Muqdisho. Dhismaha dugsigu waxa uu garabka ku hayaa dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa noo muuqanaya saameynta xun ee ay dagaaladu gaarsiiyeen dhismaha dugsiga iyo dhismooyinka kale ee ka agdhow iyo xitaa kuwa ka fog oo aynu goor dhow gaari doonno. Xaafadan waxa ku yaala guryo iyo dhismooyin kale oo gaar loo leeyahay. Dhammaan waxa ka muuqda burbur xoogan oo ay gaarsiiyeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Marka laga soo tago burburka ay geysteen madaaficda labada dhinac ay isku turiyeenayeen, haddana waxa ka muuqda kuwo si ula kac ah loo burburiyey. Muuqaaladan waa kuwo murugo iyo urkutaallo ku beeraya cid kasta oo booqata xaafadahan sida xun loogu dagaalamayo. Waxay la tahay in tiiraanyada ugu badan uu dareemayo qofkii aqoon gaar ah u lahaa ama ku noolaan jiray xilligii berisamaadkii. Tani waa dhibaato xaddigeeda leh oo la taabsiiyey dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Laakiin sidaasi ayay had iyo goorba wax uga soo gaaraan dadka rayidka ah ee lagu dul dagaalamayo ama ha noqdaan kuwa si ula kac ah loola beegsanayo ama kuwa si kam ah u soo gaara. Khasaaraha alaaba dadka shacabka soo gaara ee ay dagaaladu kala kulmaan ma kala reebna waxayna isugu jiraan naf iyo maal intaba. Markii aanu horey uga sii soconnay jihada waqooyi ee wasaaraddii arrimaha gudaha qiyaastii dhowr boqol oo mitir kadib ayaa waxaanu la kulannay gabar soo booqatay gurigeeda oo halkaasi ku yaalla waxay noo sheegtay in ay u timi in ay alaabada guriga wixii ka badbaaday kala baxdo halkaasi inta ay hadda fursadda u saamaxayso maxaad guryihii dib ugu soo laabanaysaan uga cartay anaa waa buuray haddana hoggaada baa ka hoos dariska yaa ku haraad isleedi dariska qof ma ku yareen wax baana ka maanta soo noqonay waxa guryihii saanay noqdeen Dhowr tilaabo kadib ayaa haddana waxaynu aragnay nin ay caawimayaan dhalinyaro si uu u baxsado wixii ka haray alaabadii guriga u taalay. Intii markaasi ka dambeysay marnaba indhaha ma saarin xataa qof ama labo dhex jooga xaafadahaasi iskabada qoys degan taasina waxa ay nagu abuureysay dareen xoogan. Thank you.
halkan waa masjidka Xaaji Yabarow dhinacyada dagaalamaya ee dawladda ku meel gaarka iyo kuwa Amisom oo dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab oo dhinac kale ah ayaa marba mid waxa uu adeegsaday dhismaha masjidka dhufays dagaal masjidka waxa dacalka ku haya gurigii uu deganaan jiray gudoomiyaha gudiga olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarow Wiish dhismaha guriga kama uusan badbaadin burburkii loo geystay xaafadda uu ku yaallo boholahan dhaadheer ee laga qoday xaafadahan lagu dagaalamay waa kuwii istaraatiijiyada dagaalka ay u adeegsan jireen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab sida ay noo sheegeen saraakiishii ciidamada dawladda oo aanu halkaasi kula kulannay. Booshan weyn waxa ay ciidamada dawladdu noo sheegeen in intii dagaalku uu socday uu ku dhex dhacay taangi ay adeegsanayeen ciidamada Amisom laakiin waxa ay noo raaciyeen in markiiba taangigii laga saaray booshii uu ku dhacay. Waxaynu horay uga sii soconnay xaafadaha lagu dagaalamayo si aynu u gaarno ugu dambeyn halka la isku hor fadhiyo. Wadooyin jiq noqday dhirta isqabsatay darteed, boholo iyo guryo la isku dalooliyay ayaynu ku dhex lugaynay si aynu u gaarno jiida hore ee dagaalka. Dhismahan waa xaruntii idaacadda Soomaali weyn oo waa ka howlgali jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa horay Al-Shabaab loogu eedeeyay in ay iyagu rarteen qalabkii ay ku shaqeyn jirtay idaacadda. Meelaha jidcadayaasha ahaan jiray ee laakiin hadda dhirtu ay isku qarisay ayaanu ruuclayn iyo xitaa mararka qaarkood orod ku maraynay si aanu isaga ilaalino rasaasta liifka ah ee lagu shiishayo muuqaalka dadka. Intii aanu dhex soconnay xaafadaha ku yaalla isla degmada Boondheere waxaan isku dayayay in aan arko wax noola ah xitaa bisado ama eeyo laakiin ma suuragelintaasi waxaana u qaatay in xayawaankii xaafadahaasi ay barakac ahaan ugu maqan yihiin deegaano kale oo ay noloshoodii ku badbaadsan karaan mar haddii dadkii xaafadahaasi ay ku hoos noolaayeen ay ka carareen guryahooda. Waxaanu ka gudubnay waddada Nasiib Buundo oo uu liif saaran yahay. Waddada qudheedu waxa ay ku muujinaysaa in halkaasi aad la isugu jilba murxay oo ay dagaaladu si kulul uga dhaceen. Halkan waa daartii loo yaqiin Kutub Xoor oo ku taalla agagaarka laamiga kala qaybiya labada degmo ee deriska ah waa Boondheere iyo Shibis. Ciidamada dawladda ku meel gaarka iyo kuwa Amisom ayaga oo aan kala soconayn oo wada jira ayay ku sugan yihiin aagagan hore jiida dagaalka ee degmada Boondheere. Daartan Kutub Xoor iyo daaraha kale ee ka agdhowba oo laakiin laamiga dhinaca qorax dhaca ka xiga waxa ay dhufaysyo u yihiin ciidamada dawladda ku meel gaarka iyo kuwa Amisom oo isa saacidaya. Dhismooyinka kale ee waddada laamiga dhinaca qorax soo baxa ka xigana
waxa ku jira kuwa xarakada al shabaab wax rasaas oo xoogan kama socon aagaga sidaas la isku dhaw yahay marka laga reebo rasaasta ka dhacda qoryaha fudfudud iyo madaafiicda si goos goos ah loo maqli karay ciidamada dawladdu waxa ay noo sheegeen in aagagan ay ka dhaceen maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus oo ay la galeen xarakada al shabaab dagaalyahanada labada dhinac waa kuwo isu muuqda kaliya waxaa u dhaxeeya laamiga kalabara degmooyinka shibis iyo boondheere ee gobolka banaadir jawigu hadda waa mid cabsi badan waayo waxaa la arkayaa oo qura askar dhufays ku jirta oo isgaadaysa dhacdada markaasi kadib la filan karana waa in dhimasho ama dhaawac uu dhaco kuwaasina waa kuwo argagax gelinaya qof aanu hawshiisu ahayn arrimo ciidan way adag tahay in cid kasta oo aan ciidan ahayn in markiiba ay la qabsato jawiga ka jira xaafadahan laysku horfadhiyo ee ay dagaaladu ka socdaan kuwani waa askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee ku sugan jiidda dagaalka ee degmada Boondheere waxa ay ka jawaabayaan madfac daqiiqada ka hor looga soo tuuray dhinaca ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab saraakiisha AMISOM ee aaggaasi ayaan weydiinay halka uu ku dhacay madficii loo soo riday dhankooda waxay noo sheegeen in uu ku dhacay dhismo aan sidaasi uga fogeyn oo cidla ahaa islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo uu madfacaasi soo gaarsiiyey saraakiisha ciidamada dawladduna waxayba noo sheegeen in madfacu uu guriga uu ku dhacay uu yahay gurigii xildhibaan Caamir Shakeeti oo markaasi aanu aragnay guriga oo gubanaya gaashaan la dhexay Cumar Cali Adow oo ah madaxa howlgelinta aagga dagaalka Manabolyo ee degmada Boondheere waxa uu noo sheegay in maalmaha soo aadan gudahood ay aad ugu hanweyn yihiin in halkaasi ay horeygo sii dhaqaaqaan ilaa ay guud ahaan la wareegaan gacan ku haynta degmooyinka kale ee ay weli ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ciidanku waa uu dheer yahay waad ogtihiin meesha aad ka soo bilowdeen saakay
dheerar kiisu wuxuu jiraa ilaa 4 darjiino dhamaan wuxuu u jeedaa qorax ka soo bax ayuu ku jeedaa sidaad u arkaysaan dufeesyada oo wuxuu ku jeedaa dhinaca degmada Shibis waxay doonayaan ciidankaanu saacadaha soo socda inay ka baxaan dhismahan boondheere oo ay galaan dhismooyinka ka soo horjeeda oo degmada Shibis ka tirsan waxay afar darjiino iyo jidka iskuiska siinay leeyahay intii aynu ku sugnayn aagagaasi ay dagaaladu ka socdaan ee degmooyinka Boondheere iyo Shibis marnaba isku maynaan dayin in aynu u tallaabno dhinaca kale ee ay ku sugan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab maadaama aysan noo suuragelin in aynu ku soo wargelinno booqashadeena ka hor intii aynaan tegin halkaasi sidaasi daraaddeedna waxaynu ku hakannay oo keliya goobihii ay fariisimaha ciidan ka dhigteen kuwa dowladda ku meelgaarka Soomaaliya iyo AMISOM Ayimani Duudu Saidi waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha hor kacaysa ciidamada AMISOM ee ku sugan aagaga dagaalka ee xaafadda Manapolio. Waxa uu noo sheegay in ay guulo isku taxan ka gaareen baryihii la soo dhaafay dagaaladii ka dhacay xaafadaha ka tirsan degmooyinka Shibis iyo Boondheere, isla markaana ay rajaynayaan in ay u sii gudbaan fariisimada kale ee xarakada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ayman Duudu Said. Yes, that is the last point. They are not last point, but this one is when I come from Black Beast. Yeah. So I was bonded yeah. From Bonder up to here. That is the point. So is the fighting going right now, or is Brodick fighting? They are still fighting. Yeah, we can hear, you know, the sounds of heavy gunfire. So how many days you have a chief to seize control of this area? This area? Yeah. I have the 82 rifles, I have the 60 mortars, I have the RPGs, I have the PK. Gaashaan la sare Muuse Macalin ee Bakar oo ku magac dheer Muuse Gurre oo ah taliyaha ciidamada aaga Manapolio ee degmada Boondheere oo codsaday in aan codkiisii laga sii deyn warbaahinta oo aan weydiiyey sida ay suurtagal ku noqon karto in dadka rayidka ah ay mar kale dib ugu soo laabtaan guryahooda ayaa waxa uu ii sheegay in dadka loo fasaxayo in ay soo booqdaan xaafadahooda haddii laga hubiyana in ay la bixi karaan hanti wixii uga badbaaday laakiin waxa uu ii sheegay in intaasi ka hor loo baahan yahay in la hubiyo haddii meelaha qaar looga tegay walxaha qarxa maadaama xaafadahaasi oo idil ay yihiin xaafado lagu dagaalamay Booqashada aynu ugu kuurgalayna xaaladaha goobaha dagaalka ee aagaga degmooyinka Shibis iyo Boondheere waxa ay qaadatay muddo ku siman 290 daqiiqo. Xarunta idaacadda Shabeelle waxaanu ku soo laabanay isla duhurnimadii abaara 2:20 daqiiqo. Ilaahay ma hadii annaga oo ka badqabna rasaastii iyo madaafiicdii la isku weydaarsanayay aagagii dagaalka ee aynu booqanay.